بسم الله الرحمن الرحيم وحامانتي قولها شعبك اللي وانا ذا هل كان تاغن نانو تاغن نهي انان حنونك ايو درينك رنتي والوال كاله معلميه اللي صودا في كسو عدي ديگا مدى بريغا مدوك افر واقو ايو مارك تاي توفيق ديگا نداس ايريا داس او دقال لو بيليد ay ka soo cusboonadeen oo khasaare xoogan runtii dadka deegaankaas gaarsiyay arintaas ayaan maanta ka tacsiyeynayna waxa runtii muujinaynaa sidaan ugu xunnahay oo qarnigii 20aad iyo Soomaaliyo intaas oo sano 30 sano dagaal iyo dagaal beeladii ku soo jirtay in hadda dagaal beeladii cusub ay ka soo kordhaan deegaamadaas runtii waa aan daro waliba de khasaare xoogan oo nafeed geystay iyo dhaawacyo aan hari doonin aan ka hari doonin dadka deegaankaas dariska ku ah walaalaha oo aan waligood ku kala guuri doonin dhaawacyada iyo dhimashada iyo dagaalku mar allaaliya markuu sii dheeraadaba wuxuu ku sii reebayaa dadka deegaanka saameyn iyo murugo iyo ur ku taalo xoogan marka waxaan ku baaqaynaa oo u baaqaynaa waxgaradka iyo maamulada waxgaradka labada beelood waxgaradka gobolka mudug ku nool oo dariska la ah beelahaas iyo labada maamul ay ka kala tirsan yihiin deegaamadaasi iyo dawladda federaalka ahiba in lagu bixiyo xoog badan badbaadinta naf Soomaaliyeed oo maaragtay dagaaladaasi ay galaafanayaan waxaan leenahay walaalayaalow dagaalkaasi hal la joojiyo dad muslim ah leeyahay dhiigga muslimka diinteena ayaa naga xaaraantinimeynaysa waxaa naga xaaraantinimeynaya dhaqankeena waxaa xisaab waxaan ku waayaynaa dad badan oo aan jecelnahay waxaana ka dambeynaysa xisaabaad dambe oo aakhiro marka waxaasoo dhan iyadoo la xeerinayo iyadoo darasnimada la xeerinayo iyadoo walaaltinimada la xeerinayo iyadoo deegaankaas inaan lagu kala guureen laguna kala maqnaanayn la xeerinayo abid la wada deganaan doono in hadda jiilasha soo socda aan ur ku taalooyin iyo aabaha xilli hebel burinta aan loo dhigin marka baaq guud baan u jeedinayaa dowladda federaalkaana qaybta ugu weyn ayay ka ciyaari kartaa iyo ciidamo kumaandoosa oo u tababaran in ay nafta badbaadiyaan ayaa deegaamada mudug jooga gaar ahaan caasimadda Gaalkacyo marka waxaan leenahay ciidamadaasina ha ruqaansadaan hana kala dhex galaan inta beeluhuna iyo odayaashuna gogoshii wada hadalkii nabadda hala furo marka baaqaasan u jeedinayna ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsitiiraan yel oga dareynaa dhamaan dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii ka soo cusboonaaday afar waaqo iyo degmada muxuu ahaa Tawfiiq waxaanu leenahay Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo waxaanu baaq nabadeed u direynaa bulsho weynta ku dhaqan deegaankaas labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug culimada diinka wax garadka odayaasha iyo cuqaasha waxaanu leenahay waa in halka la geeyaa muxuu ahaa gurmad ku saleysan muxuu ahaa nabadeen arintaasna aslaax laga sameeyaa waxaan muxuu ahaa ka xunahay in maaragtay iyada oo xilli laga daalay dagaal iyo maaragtay beelbeel in loo safto xilli laga daalay ay arrinkani timid aanu ku weynay wiilasheeni dhalinyarada ah ee mustaqbalka biri ah waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad baaq u diriyaa bulsho weynta ku dhaqan deegaanadaas ayti muxuu ahaa degmada Jariiban ee hoos imaada ee Puntland waxaan leenahay arrintaas ayti waa in si degdeg ah loo galaa waxaan iyadana sidoo kale tabaaq u direynaa dawladda federaalka ah oo maaragtay ay ahayd inay ciidamo dhexdhexaad ah oo laga sameeyay degmada Gaalkacyo gobolka mudug Gaalkacyo ciidamadaas in loo diro oo iyagana maaragtay ay halkaas ay kaalintooda nabadeed ay ka qaataan insha Allah taala dagaalkaana dagaal wiilba ku dhinta wiil kuma dhasho dil faa'iido ma keeno waa in nabada dhankeeda loo leexdaa muxuu ahaa beelaha aanu kala go'aynin ismuhurtada ahayna aysa ishalaynin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu maan raxiim ina ilaah wa ina ilayhi raajicuun waxaan awalan ka tacsiyeynaynaa dadkii ehelka ahaa ee ku baaba'ay dagaalada macnadarada ah ee laba maamul ka socday meesha la yiraahdo Bariga Galm mudug gaar ahaan deegaamada Tawfiiq iyo Afbarwaaq
waxaan leenahay marka koowaad intii ku dhimatay allah u naxariisto eheladoodii iyo qaraabadoodiina ilaahay samara ka siiyo. Dagaal wax macno ah ama ujeeddo ah oo laga gaarayo aysan jirin in maaragtay dadka ehelka ah oo deriska ah oo walaalaha ay ku baaba'aan. Waqti dheer ayay Soomaaliya ku soo jirtay, wax natiijaha laga gaarayna ma laha. Waxaan ku baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo oo si degdega loo joojiyo, oo muxuu ahaayeto qolo kastaaba doorka ay ku lahayd, hadday tahay maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug ay doorkooda ka qaataan, odayaasha dhaqanka ee labada beelood ay doorkooda qaataan, dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ee iyaga ka baxsan ee ehelka ee deriska la ah ee degan gobolka Mudug, gaar ahaan zoonkaas degan, inay iyaguna si gaar ah isugu xilqaamaan inay dadkaas walaalahooda dhiiggooda joojiyaan oo ay kala dhex galaan. Doorka dowladda federaalka ahayd meeshaas inuu ka muuqan baan u jeednaa ciidamadii muxuu ahaayto xasilinta gobolka Mudug in dib loo abaabulo, ciidankaas inay kala daateen baana maqalnay, oo ma garanaysaa 20-aadii qaar dib loogu kala celiyey in ciidankii dib loo soo agaagumo, oo ciidan xoog leh oo ka kooban labada maamul, ka kooban ilaa heer federaal, la geeyo meeshaas oo dowladdu xil iska saarto oo dowlad federaalka ah loo diro dad mas-uuliyiin ah oo meesha shaqo ka soo qabta. Taasaan dowladdan ugu baaqaynaa. Waxaan mar labaad ka tacsiyeynaa dadkii ehelka ahaa ku baaba'ay, dhalinyarada Soomaaliyeed, in maalin kasta colaad hor leh oo wax macnaha ka imaanaya aan la arag in lagu sii baabi'iyo. Waxa waaye mustaqbalka Soomaaliya ayay mugdi gelinaysaa arrimaha noocaas ah in laga hortago, oo intaysa dhibaatadu faafin laga hortago ayaanu ku baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galayaa arrintii ahayd webiga fatahaad lagu ku sameeyey degmada Ahgooye muddo hadda ka badan 15 maalmood ayuu watidu webiga waday fatahaaddaas. Intaasna waxa waaye waxaan isku dayaynay inaan wax xalimo oo dadkii ay helaan in biyihii horta laga joojiyo, waa xaalad emergency ayay ahayd. Waxaan isku dayaynay in jawaano carro laga buuxiyo oo meelaha uga soo fatahaayo yaryar laga xiro. Markii ay dhacayso fatahaadii gobolka Hiiraan, magaalada Galbeedweyne iyo tii roobabka bardaale, markaa Ahgooye wax yar yaraa ka jiray, laakiinse wax weynoo la qaadi kara ma ahayn. Meelo yaryar ayaa jirtay oo webiga kasoo fatahay, laakiin markaas culays badan laguma ahayn. Meeshii yaroo soo furad ayaa la iska xiraayay, way yaqaanaan dadka sida ay isaga xiraan meelaha, laakiin hadda wax awoodda ka badan oo tankooda ka weyn ayaa kusoo fatahamay. Guud ahaan degmada xaafadaheeda maanta waxaa boorkii ugu dambeeyay soo siiyey 4 xaafadood in laga guuray, oo dadkii ku noolaa guryahoodu TV-gana waad ka aragteenaa u malaynaa. Waxaa 2 TV ayaa shalay warbixin kasoo bixisay daraad, iyo tii ka horreysayna waa ka hadlayay TV-yada laga sheego laga arko. Annagu tabarteen waxay noqotay inaan jawaano carrihii meelihii xaafada ay kasoo galaan, laakiin waxaa aan aad uga xunnahay hay-adihii gargaarka iyo dowladdii federaalka iyo dowladdii maamul goboleedka inay ka gaabiyeen arrintaas. Waxaan aad iyo aad ugu eedeynaynaa gaabintii laga gaabiyey, xataa muuse gaari lahayn webiga. Webiga leebarkiisi waa dhaafay kor uu dhaafay. Waxa dhibaatada intay micin ka hor in laga hortagay ku fiican tahay. Markii ay fatahaadaas ay soo bilaabatay, Hiiraan kasoo fatahay webiga, oo haddana u soo gaaray shabeellaha dhexe. Dabcan hadduu webiga ka fatahay Jowhar ama Balcad ama Mahadaay, Ahgooye dabcan waa kusoo socdaa. Qodobka 11-aad habka doorashooyinka qararka heer federaal, anigu waxaan qabaa sidii ay soo jeediyeen guddigu, oo ah sida aan ku nimid oo open listiga ahaa, qof walbana ku noqonaya dowlad deegaankiisii iyo meesha laga soo doortay. Qodobka 13-aad farqadiisa labaad 275 xildhibaan waa aynu ka kooban nahay, waxaynu ka nimid deegaano iyadaan matalnaa, markii laga soo tagana ummadda Soomaaliyeed baan matalnaa.
anigu sidii hadda xumno iga horeeyay sheegeen aniga deegaanka layga soo doortay aan matalo ka soo koob magaca guud oo Soomaalinimo deegaan aan layga soo dooran bay cidna ku matalmin cidna waxay ugu qaadan muxuu ahaa anaga wax ku qaadanmayo matalaadna uga dooranay waxa aan aadayaa mabaa bil list wey close list kursigaaga bixi oo cidaa u raacdaa aqoon baaro waa laamna waa reer meel degay aan meher ku degay shaqo kuma leeyahay qodobka 13aad farqadiisa shanaad ee la xiriirta xisbiyada anigu horta marka horeba xisbiyada inay jiraan ma aaminsan fikriyo adaa ugu jira anigu horta ma aaminsan ururo yar yara oo nin magaciisa oo sifaa ilaahay hadda aan garanay weyn ma ku tacteeyo waagi axsaab loo guuro oo axsaab hannaan bay ku dhisatay hannaan lagu dhiso waan waa qoosanaya dadkii hadda 4.5 kala kaadiyay xildhibaanadii kaadiyay anugu shalay kuwiidii daraamaa laakiin maanta waa ku garowsiinaya oo maxaa la hayaa meel markaa ka guuraysa meesha aa guuraysa waa inaa saxsata intaasaynu hadda la soo hayay dowladda isbadbedelayeen waxaa la rabay meel inay wax gaarsiiyeen markaasa sanadka ugu dambaysa tala la isweydiiya 4.5 baa la isweydiiya inta ka horeysa meel ku fur inta ka horeysa reerka meel ku fur marka 4.5 meeshiisa